si ballaaran noogala qayb qaatay Naasir Cumar. Naasir, aad iyo aad baad runaan umadsan. Adiga ayaa buna saaxiib. Arrintaasi dhinaca wararka iyo wargeysyada, intaas haddaan uga imanno, waxaa iminka aan imanaynaa qaybta kale ee barnaamijka ee dhinaca qormada, oo ah mid aan alaaba iyada aan ku lamaanaysino. Qaybtaasi dhinaca qormada ayaa ah mid aan halkan idinku soo bandhigno oo maalin walba iyada oo haddii tole aan sugayno in aan u dalbaadegno maalinta kasoo wareegtay sanad guraaga barnaamijka War iyo Waano oo ah 17-kii bishii Sebtembar 2016, iyada oo ay ku beegan tahay munaasabadaasi maalinta hadda ee fuudda lagu soo haysa, iyada oo muddadaasi sanadka barnaamijka aan ku soo qaadanaynay qaybahaasi kala duwan ee dhinaca wararka iyo wargeysyada iyo qaybta ugu muhiimsan barnaamijka ee ah dhinaca qormooyinka. Haddaba maanta oo salaasa, waxaa sidoo kale aan idiin haynaa qormo kale oo cusub oo iyadu qayb ka noqoni doonta qormooyinka aan alaaba idinku soo bandhigno barnaamijka War iyo Waano oo isagu ah oo xubin uun ka noqota qaybta dhinaca barnaamijka. Haddaba qaybtani ayaa ah qayb aan si ballaaran ugu lafagurno waxyaabaha dalka ka jira, hadday noqoto dhinaca kaabayaasha horumarka dhaqaale iyo sidoo kale qaybaha dhinaca arrimaha bulshada oo iyaku kala duwan, kuwa ciyaaraha iyo qaybo kale oo iyaku farabadanba oo ah kuwo aan alaaba halkan aan idinku soo bandhigno barnaamijka War iyo Waano xuduudtiisa dambe. Haddaba maanta ayaa waxa aan qormo aad u xiiso badan aan idinka soo diyaarinay qormooyinkaasi, markaste aan idin soo gudbino. Naasir Ibraahim oo isagu qormooyinkaasi noo soo diyaariya ayaa iminka waxa uu nagu soo gaaray istijooga isagoo inoo sida noona qaada dhigaya qaybta qormada ee maanta. Naasir Ibraahim, wanaagsan. Waxaan oo wanaagsan Mustafa. Qormada maanta maxay ku saabsan tahay, waa ay ka hadlaysaa? Qormada inta aanan u gudbin aan maanta soo diyaarinay, waxa aan bulshada xasuusinaynaa iyada oo barnaamijka War iyo Waano uu ku dhow yahay sanad guurihiisii, iyada oo la aasaasay Mustafa 17-kii bishii Sebtembar uu si toosa uga baxay televishinka labaad RTD, iyada oo asaaska barnaamijkaasi ay iska kaashadeen dadyo fara badan oo uu kamid yahay agaasimaha guud ee adeecadda, isaga oo waqti badan qaatay, sidoo kalena laisku dayay in barnaamijkaasi hirgelistiisu ay aad u adkayd, balse qormadii ugu horreysay iyo isla wargeysyadii ugu horreysay ayaa iyagu ka baxay maalintii ay ahayd 17-kii Sebtembar oo iyadu uu ku beegan axadda soo socota, taasi oo barnaamijka War iyo Waano waqtiyo badan isla sanadkaasi uu usoo gudbinayay bulshada qormooyin aad u xiiso badan oo dadaal fara badanna lagu bixiyey, kuwaasi oo ahaa qormooyin ku saabsan talo, tusaale iyo tusmayn, iyo iyada oo waxyaabo badan oo halkan bulshada aan horey aanan looga baran aan ugu soo bandhignay, iyo sidoo kale qaybta lagu magacaabo qarsoodiga oo ah iyadu mid aanan ugu talagalnay tilmaam ahaan iyada oo aanan lagu beegsan in goob is am ay ahayd waxtarka iyo waxqabadka, iyo haddii ay noqoto in goobo badan barnaamijka War iyo Waano aan ku soo marnay qormooyin run ahaantii aad u fara badan oo maalin walba ka baxayay televishinka labaad ee RTD, iyada oo bishii 9-aad ilaa iyo bishii 12-aad ka hor inta aana uu dhaqan gelin xeerka ah in 2 cisho ee la fadhiyo ka horteed in uu 6 cisho ka baxayay marka laga yimaado maalinta Jimcaha ee fasaxa, kadib markii la dhaqan geliyo xeerka ah in 5 cisho oo la shaqeeyo 2 cisho oo fasaxa oo ah saacadda 8:00 subaxnimo ilaa 5:00 galabnimona, waxaa la dhaqaajiyey oo la gartay in isla barnaamijka uu shaqeeyo 5 cisho uu si toosa uga baxo televishinka labaad. Waxa aan ay tahay in aan barnaamij aad u xiiso badan aan usoo diyaarin doono oo aan ugu talagalay sida barnaamijkan dadaal ahaan loo sameeyo iyo sida uu hawlgalo, iyo in aan bulshada weydiin doono wixii tala iyo tusaale
أي يوحي يبهنهن إن أي خدر سلام سلا برنامج كا ور يوانو أو إن برنامج حديثا جاري إن سند وسند جسرو برنامج كاسي أو عن مصطفى تلمام كرنو إن وحيا بقى وفر بدن عن كذا صور رمي هدي أي نقطة إن وقتيو إن وكسو بيغمي ذلك إن هرومر بدن لقد قهجي سوى برنامج كني جرسلي أمبابا جيري إن يدع ومدحولها جمهورية جيبوتي مشاريع أد ووين ذلك كهير جيري هدي أي نقطة البورشي لغفوري هدي بورك قبيد دي ام بيغا إيو بورك كالي سونا ملحدة لغدو فين إيو لغ عسل ان كو يالا بورك تجورة إيو إسكو حركي بيو جيبوتي إيو إيتوبيا إسكو قرموين أد وحيسا بادن ان بوشدة أن وغسو دياريني إيو ان وحيا برنهانتي أد لولادا أو ان برنامج كني وكو قوليستي وات بوشدة أي yada ayaa muraayadii ee laga sugeeyo in ay si weyn ay uga qayb galaan oo ay qayb uga qaataan hadii ay noqoto afkaartooda iyo wixii talo iyo tusaale ah balse waxay tahay in bogga internetka ee amba ee shaashada ka muuqata war iyo waano arbaas rtd.dg in wixii talo iyo tusaale iyo fikir ee bulshadu in ay ku soo noogu soo gudbin ee karaan wixii fikrada ee waxa ay tahay in hadii aan intaasi aan ka gudubno iyada oo ay intaasina ay naga tahay ogeysiin iyo barnaamijka oo hadda ay ku buuxdo qormadeena ayaan gudbayna waa qormo aad u xiiso badan ee la socod wanaagsan tartanka kubada cagta ee Super League Baastamaayda ayaa waxa xalay laga soo gabagabeeyay garoonka kubada cagta ee Guureed ee ku yaala bartamaha Jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan magaalada Madaxda ciyaaraha Super League Baastamaayda ayaa waxa uu ahaa mid sidoo kale jiray u soo qaban qaabiyeen xeerarka Djibouti ee kubada cagta iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Twin Golf Industry oo ah shirkadda soo saarta Baastamaayda horyaalkani oo socday muddo bil ah ayaa waxa uu ka dhashay aragti midaysan oo ay wadaagaan shirkaddaasi Baastamaayda iyo sidoo kale xeerarka Djibouti ee kubada cagta shirkadda Baastamaayda ayaa waxa ay noqotay shirkaddii koobaad ee si toos ah u maalgashada kubada cagta ee Djibouti iyadoo dusha ku qaaday guud ahaan koobkani Super League Baastamaayda qarashka ku baxay waxaana koobkani uu noqday mid si aad ah loola socday jamhuuriyadda Djibouti iyadoo taageerayaal fara badan oo kubada cagta ay soo dhaweeyeen qabanqaabada koobkani Super League Baastamaayda waxaana qaar ka mid ah taageerayaasha kubada cagta ee Djibouti ay noo sheegeen in loo baahan yahay koobkan in la qabto sanad kastaba haddaba waa kuwan qaar ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta ee Djibouti oo ka hadlaya koobkani Super League Baastamaayda koobkani weligii ma jiri jirin waa koob aad iyo aad u wanaagsan oo ku kulmay shantii ugu horreysay ee magaranaysa shampiyoonaga ku soo loolamay shantii naadiyada ugu horreysa ku kulmay waa gabagabuu ku jiraa marka aan duulaa yiraahdo liigan wuxuu ahaa liig aad iyo aad u xiiso badan waxaan rajaynayaa insha Allah sanadada soo socona aad iyo aad u sii socdo waxaan leeyahay liig maayda waa horumar noo soo biiray waxaan rajaynaynaa jeerto qaadana waa kastaba kaalinteeda taariikhda aqoori taariikhda maanta oo xagan ka bilaabmatay ligmayda ugu horeeyay inaan taariikhda galan doonina haddana Nigeria koobka Super League Baastamaayda ayaa waxa ka qayb qaatay kooxaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta Djibouti ee kala ah kooxda Telecom Gardiga Porka iyo sidoo kale kooxda Gendarmeriga iyo kooxda Jaamacadda Djibouti waxaana kooxda asaas cala Sibiic Telecom ee gobolkaasi ay qaaday markii ugu horeeyay koobkan Super League Baastamaayda على سبيل koobkani waxa ay ku aanatay 20 dhibcood kaalinta labaadna waxa soo galay kooxda kubada cagta ee ah kooxda ciidanka ilaalada jamhuuriga oo helay 19 dhibcood kaalinta saddexaad ayaa waxa soo galay kooxda Porka kaalinta afraadna waxa soo galay kooxda Gendarmeriga kaalinta shanaadna waxa soo galay kooxda Jaamacadda Djibouti haddaba ciyaartooda iyo sidoo kale kooxaha kubada cagta tababarayaashooda qaar ka mid ah waana wareysi la yeelanay ayaa waxa ay nooga warabeen shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan koobka Super League Baastamaayda raxsana maradan dizen baxnay soon fiican waana dad lacag fiican waana helnay de shambaraaga badeesim ku inta ma helaba ma tala helay wallahi waa kubad aad iyo aad u fiican de freesa soo wanaagsanay de ekibka asaas tira kaw me premier noqday ana kuna deysa la shaqayn doonaa de kulliba shambaraaga bilaabi doona aad baan de isku diyaar
مرکز ده هر دام به نه هدایت نام ده حال که انجام نو ایان سکو سی ای نی نی ولله الحمدلله دستی فی هدایت نو گذاشته ده و حال نه هدایت دیار ایان امله نه اینا نهای اگو دنبین کاب کرد سوپر لیگ باست میده ایا وعوی های مد او نگانی هر دام ciyaaraha dalka gaar ahaan horyaalka Djibouti ee kubada cagta iyo sidoo kale koobka Djibouti oo lagu soo aadan maalinta Sabtida uu dhici doono ciyaarta finaalka koobka Djibouti ciyaarta finaalka oo hormood ka noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa ay dhexmari doontaa labada kooxood ee kala ciidanka Gendarmeriga iyo sidoo kale kooxda kubada cagta ee gaardiga mas'uuliyiinta ugu sareysa ee labada ciidan ciidanka gaardiga iyo sidoo kale ciidanka jandaaranka ayaa waxa aanu wareysi la yeelanay ay inooga warameen in si wanaagsan ay isku diyaariyeen ciyaarta lagu soo aadan ee maalinta finaalka tababarku aad bay ugu socdaa insha Allah si aan isku diyaarino iyo ayanta sabtida finaalka ciidanka qoladeed aad bay u shaqeynayaan hawlo badan baa lagu jiraa hadii Allah ilaah si aan dhamaystirno programkii aan u soo dirisnay sanadkani oo nagu fudaatay inaan finaalka ciyaarno insha Allah weeyaan alxamdulillaah waa tawareysa waa ciyaartii u horeysay waligii DPC nada ka baratay saal loo ciyaaro loo ciyaarayo gendarmerie iyo JR ay isku hagaagdo ay isku hagaagtay maanta horta alxamdulillaah leena wax weyn waa wax taariikh leh oo laga dhaxli karo anaguna waxaan jecelahay inaan muujino halka la leeyahay ragii way maratay way tartamayaan oo way dagaal waxba hawl ba ka dhaxayso tartan weyn ba dhaxyaala waan walaaltinimo tartamayna aan ugu leeyahay marka wax weeyaan in anaga farxad iyo la isdiriiski iyo laba koor oo anagu ah ilaalada jamhuuriga iyo la sayaki oo gendarmerie national ah waa laba mas'uuliyad oo waaweyn waxna haysata madaxweynuhu hortiisina way nagu hor ciyaartay ku dhacaysa sharaf si ay u noqoto ciyaartaas ay u noqoto ciyaar loo bogo oo authority-ga iyo madaxweynaha u qashuucaan oo al-MRT-she taariikhda badanka gasha iyana anagu dadna maanta ilaahay nagu reebo marka kubadu saa u dhamaato aday iyo kubadiyan hadaan nagu badiyan gacan qaad sir balaas ah iyaha halka alxamdulillaah aan doonaa inaan ka muujino guud ahaan ciyaaraha dalka gaar ahaan kubada cagta ayaa waxa ay kuwa ku socda xawli aad u wanaagsan iyadoo labadii sano ee ugu dambeeyay ciyaaraha dalka gaar ahaan kubada cagta ay noqdeen mid kor u kac xoogan oo ku yimiday dhinac kale waxa ay ku soo beegmayaan xilli bilihii aanu soo dhaafnay xulka qaran ee kubada cagta la hakiyay taas oo xiriirka Djibouti ee kubada cagta iyo sidoo kale xoghaynta hadda ay qorsheynayaan in dib u dhis wanaagsan lagu sameeyo kubada cagta waatay waa qormadaas aan ka soo diyaarinay ciyaartaasi koobkaasi Super League Past maayida oo la soo gabagabeeyay ee maanta Sharq Nasir in waa hagaag in waa sida in qormadeenba aan si ballaanan ugu tilmaamay koobkaasi oo ay sponsorisay shirkada lagu magacaabo Twin Golf ee baastana ida oo isagu soo gabagabeysmay si aan faahfaahin uga helno waxa khadka telefoonka si toos ah ugu jira Yusuf Ahmed Wifto habeen wanaagsan mudane habeen wanaagsan mudane Nasir waad ku soo dhawo barnaamijka wariyowaano waad maasantahay Nasir waan ku maqlayaa sida aan qormadeenba aan ku tilmaamnay iyada oo barnaamij ballaaran aan horay uga soo diyaarnay oo ahaa dhaqaajista koobkaasi ee Super League iyo sidoo kale shirkadihii sponsorisay oo aan bulshada si ballaaran aan ugu soo gudbinay maantana mahabeenkii xalay koobkii ayaa soo gabagabeysmay bal maxaa aad arkan nooga iftiimin kartaa jawiga uu koobkaasi ku dhamaaday iyo sidoo kale wixii khibrad iyo miro ka soo baxay koobkaasi waan maadsantahay Nasir ciyaarahaasi maaragtay sidii ay u bilaabmeen iyo siday ku dhamaadeen wax weyn baa iska bedelay kolkii hore waxay ahayd inaan ku testeyno ciyaartoyda maaragtay jadiidka ah ee kooxuhu soo qaadanayaan markii dambe uu dhexda socdana wuxuu isku bedelay waji kale u yeeshay iminkana wuxuu ku dhamaaday qurux iyo maaragtay in maaragtay kooxuhu ay hantiyaan maaragtay abaalgudyo kala gooniya oo saddexdii kooxood ee ugu horeysay ay ka mid ahayd Djibouti Telecom oo milyan iyo 500 halka ku heshay DGMK oo qolada Garda Republika ahaa oo milyan aan ku siinay iyo TruAsiaMK oo ahaa kooxda Boorka ee Marsada oo iyaduna 800 kun halka ku hantiday iyo Mayor Suwerk maaragtay turnuwagaas oo isaguna 500 kun halka ku hantiyay ciyaartaana waxaa turnuwagaan ay ka faa'iideysteen kibjidu inay maaragtay ku farxaan ay maaragtay kibjidina ay meel ku gaaraan si ay maaragtay shampiyoonaaga bilaabi doona ay uga qayb galaan hadduu Allah idhaaf aad iyo aad baad umaadsantahay run ahaan Yifto
ناصرو معنا بلارنا يكبهي كوب كاسي سوبر ليج باستمايدا او سوغو ان رهان و جقروح بدل كوسو كورديي ان يارا كوبدا اكتي جيبوتي ان و هاغاغ ان مصطفى هادي ان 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 سي بلارن ان او هادلو سوبر ليج ان وا شامبيون اسوغو كو اسوب دالكا جمهوريه جيبوتي او ماركي اوغو هوريساي ان لغا دقاجي اسغا oo ku soo dhamaaday ee jawi aad u wanaagsan oo ay guushuna raacday ee xulka qaran ee Cali Sabiix oo isagu 20 dhibcood soo guuyay iyo xulka JR-ta oo 19 dhibcood iyo Polka oo isagu qaybta saddexaad ee soo galay hadii aan tilmaamnaa waxa halkaasii in ka muuqata in ay tahay guul bulshada u soo hoyatay reer Djibouti iyada oo shirkadda Twin Golf ee leeyahay dalka Jamhuuriyadda Djibouti ay si wanaagsan u sponsorisay oo lacag aad u fara badan ay ku bixisay taas oo keentay in abal gudu aan hore u dhicin la gudoonsiyo xulalkii kaalinta koobaad kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ba ee soo galay Mustafa een adiga baa ma sataa gudani taas baa ugu dambeysay barnaamijkii war iyo waanu waxaan marka Soomaalina qeynaa cid kasto nagala qayb qaadata barnaamijkan barnaamij lama dhintaa ku kulmi doono nabadgelyo iyo nolol kulanteen.